xarunta daryeelka agoonta ciidanka booliiska soomaaliya waxa ay qaas u tahay caruurta aan qaangaarin ee ay ka tageen xubnaha ciidanka ee ku geeriyo dagaalada iyo qaraxyada ka dhacay magaalada muqdisho muddooyinkii aan soo dhaafnay si ay u helaan daryeel iyo waxbarasho lacag la-aan ah islamarkaana uga falan dhan kasta nolosha waxaana ku qoran gidaarka ilmaha booliisku agoon maaha xarunta xanaanada agoonta ciidanka booliiska waxaa la aasaasay 12 December 2018 sida uu inoo sheegay Xuseen Xasan oo ka mid ah macallimiinta dhallaanka ay ka tageen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xarunta caruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay bishii 12-aad sanadii 2017. Hadda waxay marayaan 6 bilood ay hadda qaadanayaan durustii dugsiga hoose. Marka hadda waxay u diyaar garoobayaan imtixaanaadkii oo tijaabada ahaa oo sida macnaha wax loo qoro, sida wax loo akhriyo af Soomaaliga. Marka waxaa loo dhigaa casharada dugsiga hoose oo dhan waa dugsi hoose hadday ku jiraan. Marka hadda waxay u diyaar garoobayaan waa imtixaanaadkii oo macnaha diyaar garoob tijaabada ahaa. imtixaan tijaabi ayaa jiro. Marka waxaan rabnaa inaan diyaar garoobno maadaama 6 bilood la barayay maadooyinka dugsiga hoose. Hadda maanta waxay u diyaar garoobayaan imtixaan oo tijaabi ah, waa tijaabi. Marka hadda waad arkaysaan u maleynaa imtixaan tijaabi ah, maaragtay waa cilmiga bulshada. Anna waxaan ahay macnaha maadooyinka aad waxaan xoog u saarnaa maanta hadda leenahay maadada Soomaaliga iyo xisaabta ayaa maanta imtixaan tijaabi ah looga qaadayaa ilmaha. Marka maadaama waa nala kulanteen, saas ayay wax u socdaan. Ilmahan yararka aan wax barno xasaba hadda tiradu isbedeshaa, laakiin hadda waxaan haynaa 79 caruur ayaan haynaa. Waxaa lagu keenaa ilmaha caruurta ah oo aabahood soo qaranka difaacaya, macnaha tii waxay ku dhinta ilmihiisa. Waxaa loo sameeyaa waxbarasho iyo wax walba oo macnaha ayaa booliiska ayaa garab qabta dhammaantooda. Hadda waxa ku xareysan waa ilmihii ay ka tageen askarta ciidanka booliiska oo u taagnaa qaranka Soomaaliyeed ayagoo difaacaya ilmahoodii. Waxay soo xaroodaan maalinka oo jimcaha galabteeda, isbuucaasoo dhan waxay ku jiraan dugsiga xarunta agoonta ciidanka booliiska. Habeen iyo maalin waxbaa la baraa, waxay yihiin maqaayad iyo macnaha meel jiif ah iyo meel cunto ay leeyihiin way seexdaan. Marka waxaa la fasaxaa subaxa khamiista ah, waxayna soo xaroodaan galabta jimcaha, isbuucaasoo dhanna way ku jiraan xarunta. Hadda ilmo yaryar waa lama baro, waxaas waxaa la baraa waxbarashadii caadiga ahaa, manhajkii dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe ilaa dugsi sare wadeen doona insha Allah kadib inoo suurtagasho. Waxbarashada ilmaha magaalada ay haystaan oo kale ayaa la baraa maadaama qaar ka mid ah caruurta ku xareysa xarunta daryeelka agoonta ciidanka booliiska oo aan wax ka weydiina dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan waxbarashada iyo kafaalaqaadka ay siiyeen saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidaan uga falceliyey. waxaa bartay maadooyin kala duwan. Maadooyinka aad ayaa u fiicanahay. Maadooyin waxaa ka mid ah Soomaaliya, xisaabta, Ingiliishka, Carabiga, iyo diiniga iyo cilmiga bulshada. Xisaabta, Soomaaliga, diiniga, sayniska, cilmiga bulshada. xaruntu waxa ay leedahay masaajid, dugsi xafdinta qur-aanka kariimka ah, kooxo isbartay beero ay ka baxaan noocyada kala duwan ee khudaarta. Baslamalo ho Obe yele yalo Baslamalo ho Obe yele yalo
samaysan mayso badi don male barin qair liyo rubbar wa qoy barin qair liyo rubbar wa qoy degma buhdiyo hobey bel magalo degma buhdiyo hobey bel magalo degma buhdiyo hobey bel magalo aqom beladiyo elele ilbaqaliyay aqom beladiyo elele ilbaqaliyay bahire bay elele garin ubaray bariya biyay elele garin ubaray bahire bay elele garin ubaray bariya biyay elele garin ubaray hosha ugu badan wabiya hasi oreyele yaro bahdaye inde oreyele yaro hadba bagbag oreyele yaro hosha ugu badan oreyele yaro wabiya hasi oreyele yaro bahdaye inde oreyele yaro hadba bagbag oreyele yaro shimbir baliyo oreyele yaro bayla hadana karu shimbir baliyo ore ele yaro bayla hadana karu ore ele yaro wabisla tay hobey badbadawgo wabisla tay hobey badbadawgo wabisla tay hobey badbadawgo wabisla tay hobey badbadawgo aqom beladiyo ele ibaqaliyay aqom beladiyo ele ibaqaliyay bahire bay elele garin ubaray bariya biyay elele garin ubaray bahire bay elele garin ubaray bariya biyay elele garin ubaray bahire bay elele garin ubaray bariya biyay elele garin ubaray sidoo kale waxaan tagnay qaybta xifdinta iyo higaada quraanka iyo farbarashada ee gabdho iyo wiilal aad u yaryari higaada ku baranayeen Dami ka gar gare alfore tane ne nurati araji al lagare vela lore raji bi haral kare gele ge geno ke alore gele ne ne baolo a al lagare uru u aila bule bolo inta ayaan ku soo koobayna barnaamij gaalka aan kaga hadlayna xarunta daryeelka agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed qaabka ay ku nool yihiin tan iyo inta aan barnaamij mid kaan la mid ah hawada aan ugu kulmi doono waa anigoo ah Muuse Maxamuud Jiiso oo barnaamijka idin soo saaray idinna soo jeedinayay iyo farsamayaqaan sare Saciid Xaamud Saalim oo iga caawiyay xagga kamerada iyo editing-ka waa gudaha xarunta agoonta ee magaalada Muqdisho sida iyo nabadgelyo.